taana ugu dhigu dhigmayno in madayr iyo yaa arurta de facebook ee bulanay dadka gaar ah waxaasna wax dawladda la dejinayay iyo wax wasiirka dhigtiisa dagla jalaal la siinay maahay waxa kula talin lahaa xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadashay hadal hayn badan oo ka taagan miciishada oo kor u kacday wasiirka xigeenka wasaaraddaasi Muuse Ibraahim Yuusuf ayaa sheegay inaan miciishadu kor u kicin isla markaasina ay xukuumadda uu ka midka yahay ay ku didaashay sidii ay hoos u dhigi lahayd miciishada sida uu hadalkiisa u dhigay niyow horta anagu runtii waxna waa wax gacanteena ku jira waxna waa wax gacanteena ka baxsan saa ka warqabtaan intii laga soo noqday dunida pandemic ku dhacay ee dunidu kala xaratay culaysi badan baa dunidu kusoo kordhay oon hore u jirin intii kadib wax soo saarka yaraaday maxaan ku raadaa ayaa dunida wixii maxaan ku raadaayay ka jiray wax badan baa iska bedelay laakiinse runtii anagoo taa dadaalkeedii arrinkeeda og wasaaradda dowladda xukuumadda hogaaminaya madaxweyne Muuse Bihi Cabdi arrinta miciishada tallaabooyin badan bay ka qaaday kow waxaa ka ah inay hoos u dhigtay cashuurtii quutal daruuriga inay hoos u dhigtay iyadoo ka duuleysa abaaraha baahsan iyo dhibaatooyinka iyo culaysyada ka jira taariifadii cashuurta lagaga qaadi jiray hoos bay u dhigtay waxaa kaloo jira in beri dhoweytoole korod ay kordhisay taariifada DBWL dekedda berbera iyadana runtii laga saaray quutal daruuriga labada tallaabo runtii waa laba tallaabo lagu ilaalinayo miciishada lagu ilaalinayo lagaga jawaabayo maxaan ku raadahay baahiyaha iyo mushaakilaadka kusoo biiray inagoo ka duuleyna mushaakilka dunida iyo logisticska qaaliyoobay iyo socodka dunida runtii aada kor ugu kacay dee miciishadu ilaa hadda waxaa anagu aano intaa kadib kororkaa ku kordhay logisticska iyo kordhiyo soo qaadista mooyaane laakiin dowladda Soomaaliland iyadoo labadaaba ka duuleysa miciishada aada baa hoos ugu dhignay kolka hadda wax anagu imkaan ognahay oo waanu la soconaa ascaar ahaan waanu la soconaa intaa dee adduunyada ka kordhay mooyaane wax imikaa anagu aan ognahay oo kordhay miciishada haba yaraatay ma jirto niyo horta dee suuqeynu waa suuq xora suuqeynu suuq dowladduna dee raashin ma keento oo dee dowladdu dowlad imika ku jirta suuq oo raashin keenta maaha raashinka ganacsadaa keena sidaas sheegtay wasaaradda ganacsigu roolkeedu waxa weeyaan regulatory body iyadaa licensinka iyo shuruucda iyo inay ku ilaaliso annagu haddaan nahay wasaaradda ganacsiga annagoo taa dareensan waxaan aad iyo aada u xadidnaa maxaan ku dhahdaa in dee profit badan iyo laga sameeyo dadka aqoota daruuriga waanaanu runtii taa ku sheegaya tallaabooyinkaasi waa qaar aan ugu danaynna shacabka kulala socono ganacsatadana runtii aada iyo aada baan ugu ilaalinaa raallina kama nihin waanaanu ku kontroolaa inay shacabka ku kordhiyaan wax mana ogolintaa shirkad gaara oo Soomaaliland u xidhay shidaalka oo keligeed kenta ma jirto waxa weeyaan berber oyal terminal waa shirka haba shidaalka dowladda waa ganacsatadu way keenaan way ku shubtaan kuwa brifatka ah ama brifatka imika jirana way keenaan boqolkiiba toddobaatan imika shidaalka dalkeena iska soo baxa ama brifatka ahbaaba ka soo baxa shirkadee baa loo xidhay cidan laaliya cid loo xidhay ma jirto qolada ganacsatada shidaalka gacanta ku haysa waxaan u leenahay waryaada shidaalka intii aa kusoo iibsatan ku iibiya ha kordhinina waanay shidaal ku filan hayaan waayo inta maxaan ku raadahay suuqa imika ku yaallo waa shidaalkii hore suuqa intii lasoo siistay shacabka shacab baaqayo maxaan ku raadahay waxa ku hadlayaa ma jiraan waa in yaroo abaabulan oo loog yahay waana la yaqaana cidda yihiin anagu waa deer shacabkan iyo mujtamacan dowladda inay doorteen madaxweynaha doorteen madaxweynuhuna wasiirku waa kiisha ilaa haddana anagu waxaan ognahay shacabka inaan si wanaagsan ugu adeegayno wasiirku tubtii lagu doortay iyo xukunkii wasaaradda iyo maxaan ku raadahay si shacabka horta sideeda u wado dee anagu dhig u dhigmayno in madayr iyo yaa caruurta dee facebook ee abaabulanaya dadka gaarka ah dad gaaro mucayano weeyaan oo akoonno gaara leh markii koowaadna maaha waxaasina wax dowladda la lejinaya iyo wax wasiirka dhigti dhaglo jalaal la siinaya maaha waxaan kula talin lahaa kumadada hargoolow maxaan ku raadahay gabayga hadiraa wiy ku jirtay kumadada hargoolow ay ku duwan dumaaraday daasada mara wasiir ku-xigeen salaf oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale sharci darro iyo degdeg ku tilmaamay bannaanbaxa ay ku baaqeen dhowaan qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland kaasi oo ku aadnaa in laga soo horjeesto miciishada oo ay sheegeen kor u kacday dhiyow runtii waan arkay facebook ku qoray baa laygu yihi arrintaas xildhibaan xasan dhuxul absaalax dee anigu waxaan ku oga xildhibaan kulmiyaa oo dee maxaan ku dhahdaa in isku xisbinahay arrintana runtii waxaan u malaynayaa uun dee xildhibaanku u caadifadooday isagoon waxba na weydiin xaq wuxuu lahaa inuu annaga na waraysto haddaanu nahay
wasaaradii gacanta ku haysay isku xus baanu nahay laakiin waxaan isleeyahay uun dee xildhibaanadeennan golaha wakiilada beryaha wax ku badan qulaynka tarbanla ciyaarka ahoo iyo cadifadda baasle odayga cadifad baa qaaday wax xaq loogu lahaa inuu xaaladda iyo dalka wareysto waanu dee si fanaaniinta tarbunada aanu de qiiroonin barnaamaxaasi beermishan buu leeyay xildhibaan kuma baaqee wadaa la maraayo barnaamaxa salmiga wasaaradda daakhiliga la codsaay la tagaahe dee brosijirkeeda haddii doonayaan dadku inay wax sameeyeen barnaambaxaan dee waa in brosijirkeedii la maraa waxaan intaa ahayn dee ma ogelin maxaa laysgu soo baxaya ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in hadalka wasiir ku-xigeen kusoo beegmayay iyadoo 8:40 saaca u dambeeyey si weyn loo hadalhayay meeshada oo kor u kacday guud ahaan deegaanada Soomaalilan khadar ismaaciil maxamed khadar dhambaal muqbahiya caalamiga som news hargeysa dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuusoo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed